nimankaas ilmihii agoonta ahay ay ka tageen ayaa nagu ooyaya nagu hoos ooyaaya habeeniy maalin asay na leeyihiin aawa aabahayn ay nala hoos fadhiyaanaan ilinta ceshala nahay ciidamada ammaanka dawladda ayaa dhawaan howlgal ku soo qabtay rag la sheegay in ay ku dagaalameen ex kontrol afgooye ee magaalada muqdisho raggaasi ayaa la sheegay inay ku jiraan rag dil ugu geystay deegaanka garasbaale bisiishanaad laba wiil oo dhalinyaro ahaa oo ka kala tirsanaa ciidamada booliska iyo militariga soomaaliya iyadoo la tilmaamay in hubkii e ay ka qaateen ehelada labada wiil ee dhalinyarada ah ayaa ka codsaday dowladda in wiilashooda ay u helaan cadaalad islamarkaana maxkamad lasoo taago raggaasi oo ay dowladu gacanta kusoo dhigtay iyagaa oo ku howlan falal kale waxaana ay ka codsadeen maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan dhinacyada ay quseyso in raggaasi lasoo taago maxkamad anigoo ah maxamuud xasan maxamuud kamida nabaddoonada beeshan halkan isgu timid waxa aan u sheegaynaa taariikhdu markii ay ahayd sagaal iyo tobankii bishii shanaad laba kun labaatan iyo kowdi in lagu dilay agagaarka sarkuusta iyo ix-contarol meel u dhexayso laba marxuum oo wiilasheena ah lakale yihaahdo cabdikariin abuukar cumar ka tirsanaay booliska soomaaliyeed iyo axmed bashiir goley isna ka tirsanay xooga dalka oo meesha maraya laba wiilo walaala ah lagu dilay soonkaas waxaana dilaya ciidamo ka qawileysta sarkuusta iyo x control meel udhexaysa oo uu horjooga u yahay nin la yidhaahdo maxamuud sahal faarax oo lagu magacaabo ganee cirid taariikhda marka ay aheyd sidaan horeba usoo sheegay sagaal iy tobanka bishii shanaal laba kun labaatan iyo kowdi ayaa la dilay intaas wax nagala xaajooda maanan arag oo maxay aheedey ka mid a odayaashoodii waxa ay suuro gashay in lasoo qabto afar iya labaatankii bisha toddobaad laba kun labaatan iyo kowdi maamulka gobolka banaadir iyo ciidamada gobolka banaadir ay soo qabteen ayagoo falal amni darro weli gacmaha kula jira intaas kadib lagu soo xiray xarunta dami baaris c a d waxaan marka codsanayna garsoorka soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada qalabka sida in la soo taago maxkamad kuwii dhintayna ay cadaalad helaan kuwaanuna ay maxay ahaeday abaalkoodii laga waraabiyo ayaan codsanaynaa nimankaasi waxaa u ahay hogaamiye u ahay maxamuud sahal faarax ninka la yidhaha ayaana nimankaas naga dilay iyo ragga uu isagu hogaaminayo ilaa intaasna waa daba joognay ilaahay mahaddiisa ee dowladda ayaa maaragtay gacanta kusoo dhigtay ayagoo qoryahoodii iyo maaragtay iyagu en n soo qabteen dowladda waxaan uga mahad celinaynaa soo qabashadaasi gacan ku dhiiglayaasha dadka shacabka ee ku halaagayey ama mataqaanaa ku heystay baadda iyo dhibka ku heystay waa uga mahad celinaynaa qabashadooda waxaana doonaynaa inaan helno cadaalad daraadeed raggaas ooy naga dileen ayaan anuku beriga u rabnaa cadaalad ciidamadii soo qabto gobolka banaadir ka tirsan ayou abniga aada aaday u mahadsan yihiin howlaan ku faraxsan nahay qabteen waxay soo qabteen ninka gacanku dhiiglaha ummadda dhibaateynayey oo la yidhaaho maxamuud sahal faarax oo ku magac dheer ganiycirit asiga iyo ciidamkiisa ayaa hasuuqa dadkaas si gardarraa ayay dhiiggooda ku bannaysteen guryahooda ayay ugu yimideen naftooda iyo maalkooda iyo aahd ciidamada xooga dalka ay ka tirsanaayeen iyo booliiskii hubkooda way haystaan ayama saraakiisha daba joogo oo dhagaarqabaha ku siihaya garabka bdi odayaa waxaanleeyaay ka gaabsadaaita cidamadaqarankaasdalka dowlad leeyahay ciidamadaasma hda ku shaqada le aanu deyn waxaan ahay marxuumka dhintay axmed bashiir gole walaalkiisa walaalkii oo lagu dilay degmada garas balle taariikhdu markay aheyd bishii shanaad toban iyo sagaalkeeda laba kun iyo labaatan iyo kowda oo aan intaas cadaalad wax cadaalada aana helin meel walba aan tagnay aan lagu daba joogay raggii dilay allah mahad usugnaatay mar koowaad hadda cadaalada ayaa soo qabatay ciidanka qaranka ayaa soo qabtay mfal ku jiro falkii anku noo geysten falaahayn marka waxaan ka codsana cadaalada inay walaalkeena yo walaalaheena wiilashu waa lawiil waa axmed bashiir goley iyo cabdikriin abukar cumar oo lagu dila degmada garas baaley marka hay-aada cadaalad waxaan ka codsanaya cadaalad waxaan helnay in s ed lagu soo xireen nimankii ayagoo faldimbiyeed kale ku jiraan lasoo qabtay maalintii aheeday axaddii oo daraad aheeday waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa madaxda dawladda soomaaliya aan ka codsanaynaa in ay cadaalad aan ka helno oo madaxda ugu sarraysa e nimankii soo qabtay oo mataqaan gacanta kusoo dhigayna waan u mahad celinaynaa waxaan rabnaa in nimankaas cadaaladana loosoo marsiiyo akari axmed muuse t vg shabelleh mqisbangiga bremier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akawnkaaga iyo master karkaaga premiyer bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka da, la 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 dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaayi in ka badanba ka hel apka premier wallet oo kala soo deg hadda play storeka ama apstoreka e